maanta wax naga nasiib badan maba lehe ilaah uu maalin walba nasiibka naga sidan ka dhig faataxada noo mara horta saddex faataxa noo mara ilaahay inuu abshirtana waafajiyo oo uurkoolin naga dhigo oon isjeclaano dad ma dulanee dadka sida xun noo qaadanayana inuu ilaahay noo qalbiga naga santuso qalbi san baan qabnaa sidaada bilcaanta inaga sii fiicnaata rag nin asaga waad fiicantun bu jecely laakiin bilcaanta inaga karti badan oo inaga dhiig badan waxaa tiinma dhiigga annaga nagu jira ilaahay ha ina geliyo annaga aada baa u jecela wiilashadada inay meesha sare taagnaadaan hooyaanne hooyaane wiilkeed inuu hoos u dhaco ma ogolo magaceyga ma sheegin waxaa la yidhaha salaada cali guhaad 2013 nominator MCA baan ahaa Fort Kenya haddana 2022 insha allah waan sugayaa ilaahay hadduu ii calfo marka ayada ah waxaan u baahannahay gacmo jiro baan rabnaa ree afgaab duqaydaha naga qabtaan ree afgaab gobolha loo dhigto ree afgaab runta hala tusee laba wiil oo ree dalal iskuma garab dilaayo been waaya taa been ninkaga marka haqula waa garanaysaan ninka asaga gacanta hala soo qabto wiilka hala dhiso wareer iska dhaafa heblow baan raaci hadda naag ree afgaab ree dalal shalay waxay ugu tiri bulhagar nin baa imaadaxada wuxuu dhaha nin baa soo dhisi kaa ninkala waxaan kuu bedeli waxaan kuu geynaya xagar abaqayla ninkaa sheegtana nin ree dalala mahayn ay kuraasii rabtay waxaa ma fiicno isku xirnaada hortaga naga bilcaantaan dadma bilcaamahaan soo saarno bilcaanay waa fadhidin bilcaanta soo saara bilcaan waa iska maskiin haddii ladhao salaadasaan dhoo nasaka cinti raa waa iska kay raaci naagta waxaa lama rabo tulataakatu kuwa enjoyment waxaan isku duubnaana anaga oon annaga bilcaanta meel nagala marana waayo oo wiilashanada aan u taagnaana bilcaan baa wiil dhasha wiilkan kayrow ah ilaahay idankiis allah soo geliyo ilaahay hana ogolaysiiyo cidaha kale awliyahan allaha noo soo booqdhabo ilaahay idankiis waxaan alla ka baryayaa 2022 meeshii lagu gaaro ya sida aan rabno qaar ku jiro inaan la yeelo ree dalal dad ma dhiba mana istaago maana istaagi jirin weligaan anaga been ma sheegay cidanada ma istaagto qoyska aan ka dhashay ma istaago laakiin awliyanka taagan afgaabka taagan baan dhisayna hadda waa u baahanne haddii wiilkan la sii waayo fursadiisa la sii waayo in alla inta dhisi ruux kale ay dhisi awliyahan kale hataa ree afgaab ma dhisayno ana beentayni ma sheega oo ininga rag waa cabsoodaysiin wallaahi billaahi tallaa inaan reer afgaab aanan dhisayni kayrab hadday fursadda u diidaan ree dalal ree dalal way ooynayaan baan ku dhehe waynana arki doonaan haddaa noollahay kuuraha kayrow baa iska leh mana noyotea kuuraha fataxada noo mara ilaahay saan rabno inuu noo yeelo asalaamu calaykum aniga waxaan ahay faadu cumar sheekh oo madax gis meel dhan ka imaada aada baan u dhifanna maanta marka waxa weye ree afgaab kala qaris maanta ma laho wax laga qarinaya ma jirto kursiga annaga iska leh abdiqadir tooli maalinka oo umun wiilka aan ku qortay baan kasoo qaaday moodi kare waxaa la yidhi tigan qooqolo joog adi makuura mridaysid hooyaday baan kasoo doodhunta meesha ana joogay imaataano ilmihi wato na maxaa kugu dhaca hortaan kagasoo tagay kuuraha waxaa noolahay walaalka cumar axmed cumar inu iska leh haddana maanta ree afgaab inuu madaxda taag annaga sabar ree dalbaanay maxaa lagu nahay waa yaabannahay awliyahan iyo ree afgaab oo dhan baan joogaa waa nalaga cabsan jiray waxa barta annaga bilxanoo nooga tusay ee kolba ree afgaab dhinac laga soomaali lala soo naxayd annaga ree dalal baan nahay maanta kursiga annaga iskale waxaan baryaynana ma laho haddii nala siin waayeena afgaab dambe kursiga ka xeerasan iyo awliyahan hataa awliyahan ma sheegi malaysa faarax dabaara baan soo dhisay ani cabdiqaadir dooli baan soo dhisay faarax dabaara baan soo dhisay ceelmacaan baan soo dhisay inaan yarahay moodin habar weyn baan soomaali garan waxa kursiga nalooga ilaahay annaga maalshaba baan awliyaan baan ka rabnaa annaga kuura maanta maqlaysaa waxaan kuuraha ka mar ree afgaab mee waa awliyahan kuuraha maanta annagaa iskale maxaa yeele way soo mareen ceelmacaan wuu soo maray tuurcadda wuu soo maray ree afgaab oo ree warsmi ree qudu way soo mareen annagaa kuuraha iskale annaga indhaha faka ka bixiyaan faka ka bixiyaan
أنا هذا البدن مقبي وحي يارم باندين شيغي أنا قدان ريه دلل ماي أدبو ريه أفقام نودي بايا أدبو نودي بايا أو بين هين أو قرسل هين وليغان وانو هلقبين ريه أفقام إلا عبد القادتولي مانت اللي تاقين وليغان ريه أفقام كمان هارين أنا تبانك السنة إلا عبر شيخو عغيرة تبانك السنة محمد دايان دي قيرو عبد الله مدي سينين ما يقول هذا الرأف جابو جادرة ولا لعنت عبد الله دهو أي ده قصرة عبد الله جو أنجب صنع الرأف جابر كاي وعند أي كورة قصار وحدا اللي قدر يسرع ينام مره هذا ما أنت نتيبة الرأف جاب سيد بنور ربا وعند وش يجي الرأف جاب إنه دب كأو وذي بلنفرك وكهرة أو عبد قيرو عبد الله ونلاقيس أنا قاعد أرد عبد الله ماي وعند مدى يسمع وعند مدى يسمع رجع بالعنب سان ما نسوي سنعي فدك ما سان أوك أنا ما نتاني هذا دار ما فريسرين ما لني هذا ما فريسرين وأجدي ساعة كسانة بالنهار بنص أنا قال لهم جوسرين وأنا نجارهم أول عن أركي إن إني لعقت أم القرآن أو واحد نجود أن صلاحين لكن ما أنت لعق هذا الشيء يا أنا جا واحد عن ديني نمله أنا جا أنا جا لعقت بحنا ينابو أو أنت عود نذى يا كلام كنا ذى وعارة ما نعرف رد لنا يفرق كك عن رأي أفقام نويل كنا لقى إن بلم بان رأي أفقام أنا جا عندي سين ما أنت أنا وحير وان انا اي انا ان جيدان او جيدان او الوهب برا نو قليان تار ري افقاب كما دوانا اينا والال بان هاي ان محايا نين ري افقاب ما انت ري دل ماشا قبضان اما لهو نين نقبضان ما انت مجوغو انا قو ام بابرتنا بدح الهي نقدر سو ميلها وروريد اينا لكن ما انت وان سو جو سنة لقيا بالعبو واسانو اعطا حوالو بالهونا مركب عن دي شيغي رقيا بالعام بني فرق الاسكاكا كان الله سام كرسانا كرسي كان كرسي قل لي أكون سبتما أكون سبتما إن مانت ماكو عديرة سام بالعام يرقاو أنا عمر سعدي عمر شقاو ولا قد يعني ده رجارس با كورة يعني ولا قدر طبعا كسر وحن كسر ده حجربول طبعا كسر حجربول بان كريداي مانت أنا ماشي غير الوي مسوي بدل هاي ما أنا استعجل إنه ومانت سان شقاو بالعام نوي إن أنا ماشي عرب لأنك جارين هبني دار تاني أنا فريسة مديار ومنين هواك كان رافق من عند جدك صوت بحنا رنا انت اللي هالجمان انت اللي بدل انا اللي هالجمان وينك كو قصبي ينبو انا قاعد انا يسنك كدرتين معنا هين ولا اللي ما دي رافق بدل شدي سي اول مي ام با ام با ايغا انا الله وان حرمنا مد عند انا وكان سنه اول بما قوي غير عبد الله مين قادين مين قادين غير عبد الله قبل رافق قال له قصبي هنا انا قادان ميل من مركه تمله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته